waxaan rabnaa inaan cod dheer maamulkayga iyo macallimiinteeda jaamacadda rajada cagaaran aan ku nidhaahno waad mahadsantihiin waxaad badbaadisan jiritaankaygii waxaad badbaadisan qabkaygii waa madan maamuskeedu uu sarreeyo oo ay ku qalin bedelanayeen arday baratay culuumta kala duwan oo ay bixiso jaamacadda Green Hope oo lagu qabtay xarunta murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka ardayda ka qalin bedelanayay jaamacadda Green Hope ayaa isku jiray dufcadii 11aad ee heerka koowaad ee jaamacadda iyo dufcadii 5aad ee heerka 2aad ee waxbarashada jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha burburkii kadib ka hana qaaday dalka ayaa door muhiim ah ka qaadatay soo noolaynta afka hooyo iyo tacliinta kale ee dalkeena oo dad badan ay quus ka taagnaayeen madasha oo kulmisay madax siyaasiyiin ganacsato culimo u diin haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu dhiirigelinayay ardaydana maanta qalin bedelanaysay ee isku jiray heerka koowaad iyo heerka labaad ugu horeyn maamulaha jaamacadda Green Hope ustaad Mustaf Macallin ayaa ka sheekeyay heerarkii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda waxaan rabnaa inaan ku mardaqaardiyeyno ummadda inaan badge Soomaaliya oo badgekii u horeeyay dalka Soomaaliya burburka kadib inaan amaanta bixinay oo markii la bilaabay ummad badan ay la ahaaday dhalanteed laakiin markii dambe ay dhab noqotay ay ka fahmeen wax badan oo la soo koobi karin waxay ku dhayeen ardadu qaybii caafimaadka qaybii siyaasadda qaybii maamulka qaybii muwaadiniinta dhabta ahaa dhinaca kale xildhibaan daahir amiin jeeso oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kale ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay faa'iidada waxbarashada ay u leedahay jiilka soo koraya waxaan idin kula talinayaa tala ahaan in waxbarashada shaqo abuur la sameeyo dalkeena waad ogtihiin dal burbur ka soo baxay waaye shaqo badan ma jirto sanadka waxaa laga yaabaa 10,000 ku dhawaad inay jaamacado ka soo qalin jabiyaan marka waxaa loo baahan yahay marka bankaas kun shaqo ma wada heli karaan waa inaad idinka samaysiin shaqo abuur sidaad xirfadda aad barateen intaad gruub u sar haasatiin aad shaqo abuur samaysaan aad waddanka wax ku soo kordhisaan oo aadna muxuu ahay cilmiga aan guryaha lala fadhiisan iyo qof kasta oo uu aad iyo aad muhiim ugu arkay afka soomaaliga iyo sugaantiisa waxaan rabnaa inaan cod dheer maamulkayga iyo macallimiinteeda jaamacadda rajada cagaaran aan ku nidhaahno waad mahadsantihiin waxaad badbaadisan jiritaankaygii waxaad badbaadisan qabkaygii waxaad u heliseen taariikhdaydii ayaad u heliseen iyo sooyaalkaygii in aad kuliyadda afka soomaaliga ka hirgelisaan dalkeena soomaaliya midhihii u horreeyay ee ka soo go'anay aan noqono ilaahay ka hor ilaahay ka sokow mahadcelintaasi milgahaas idinka ayaa iskale Remember that the knowledge if you have acquired, if it cannot help you serve your community, if it cannot help you serve the country, then you didn't acquire good knowledge. Going to school is preparing you to become a great person, helping people solve problems by solving your own personal problems. So today is an important day of your life. Gudoomiyaha jaamacadda Green Hope, Professor Tuuxu, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku guuleysteen soo saaritaanka dufcadii ugu horeysay oo baratay cilmiga afka iyo suugaanta. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ardayda qalin jabisay sababtoo waxaan ogsoonahay ardaydan waqti dheer ayay ku qaadatay inay wax barato. Qaar 4 sano ay ku qaadatay wax la mid ah, qaar 3 sano ay ku qaadatay. Waxa waa markaa waa adag tahay arday inuu wado xaaladda lagu jiro inuu sii wado wax barasho. Waa adag tahay. Laakiin ardayda u dhar ma taqaanaan aad ay ugu dhabar jabiyeen ma taqaanaa inay dadaalaan intaas oo faculty maanta inay ka baxaan waa mahad Ilaahay waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta soo saartay dadkan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa macallimiinta soo saartay ardaydan waxaa ku jira macallimiin manhajka Soomaaliya ka shaqeeyo 4 macallin ku jirto 4 manhajka Soomaaliya ka shaqeeyo macallimiinta meesha wax ka dhigta marka si gaar ah ayagoo manhajkan wax ka qoraya ardayda wax bara si gaar ahaan ugu mahadcelinayaa iyagana jazaahullahu khayr marka wax weyn waaye waxaa marka codsiga dowladda oo ugu sareeya madqana cadde xaashi dadkaas in la dhaqan geliyo la tixgeliyo haddii aan la tixgelinaa af soomaaliga ma sii socon doono marka tixgelin aan u baahanahay in si gaar ah loo tixgeliyo ardaydeena si guud si gaar ahaana soomaaliga oo kale ugu dambeyntii gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdillaahi oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahadceliyay maamulka jaamacadda oo sare u qaaday qiimaha afka Soomaaliga
وحنو هم بليينيا مانولكا جامعة دا جرين هوب أما جامعة دا رجدا عقارن إيوه معلمين تا وحكادك تا إيا أردادا كجير تا ايوه ريان كوة ردا بدن إيمانتا قلن جبينة هي ولا ليالو دلني روي أنا قال هذا قبوني أيو بروفيسور توح أيو وين قبوني لكن واحد دمنا يا مانتا أي نوتا جنهاي وحويه ووقتيني وقت قد دمنا يا دل كني معها دل لقبا هذا ما وقني تا كل كلاجته بيرو يحولو أي نقان كنا وحادير انتا سودان بدو قدير أي نو أفريكا أي نو لينا حسكاف حاج محمد شبل تي في مقدشو.